ah saddexdi wasiir iyo saddexdoodi jawaanba in la xiro oo xabsi lagu rido muddo saddex bilood ay xirnaadaan wax cunitaan iyo wax cabitaan aan la siin saddexdeena ninka inuu dhintaada sabab u aha ujeedkaaga muddo ninkana waa mariid uu xanuunsan yahay bini'aadamkan halka waxa kaaga cadaaneysa ma rabo inay isku mid noqon karin qof wax khiyaamaya dunida iyo qof wax khiyaamaya aakhiro laakiin taadi aakhiraad qiyaano u geystay adey ku dhibaysaa nin boqorah ayaa jiray waxaana la shaqeyn jiray wasiir saddex ah oo la taliyayaashiisa ahaa isla mar ahaantaana uu go'aanada la gaari jiray maalin maalmaha ka mid ah ayuu isugu yeeray saddexdii wasiir waxa uuna ka dalbaday mid waliba inuu kiish uu u dhiibay kusoo ururiyo miro ka mid ah beer ku taala qasriga miro ka bixi jiray qayb ka mid ah marka saddex kiish ayuu u dhiibay way tageen beertii ayay tageen mid ka mid a saddexdii wasiir wuxuu sameeyey kiishkii loo dhiibay ayuu mirihii ka buuxiyey miro waxna ficile oo badan oo intii loogu talagalay loo diraya kii labaadna waxa uu sameeyey wuxuu ku fikiray boqorka yacni mirahan inuusan dan ka lahayn bal uu tijaabo ka wado saas darteeda wax badan kumuusan qurin in yaru ku quray aanan aada u badnayn kii saddexaadna waxa uuba go'aansadayba yacni boqorka inuu waxaan tijaabo ka wado uusan danna ka lahayn kiishkanna amar keliya ay tahay oo haddii wax ku rido uusan eegi dooninba marka wuxuu sameeyey xashiish yari waxbuu kusoo guray dhabarkuu iska soo saartay saddexdii nin waxa u yeeray ninkii boqorka ahaa wuxuu dhahaa arrintaan iyo dira ma soo qabateen haayay iska dhaheen marka yacni wuxuu u malaynayay arrinta inuu amarkiisa fulinayo inuu ku tijaabiyo marka wuxuu amray ninkii boqorka ahaa saddexdii wasiir iyo saddexdoodii jawaanba in la xiro oo xabsi lagu rido muddo saddex bilood ay xirnaadaan wax cunitaan iyo wax cabitaan aan la siin kadib ninkii koowaad la xiray saddexdii bilood wuxuu ku mooday uu kusoo dhaafa waqtigii mirihii uu soo urursaday maadaama ay badnaayeen nafcina lahaayeen tacab fiican uu gurtay kii kaleetana inti yareeduu iskaga noolaaday inkastoo xanuuna ku dhaceen oo xaalad liidatiya diif uu ku galay meeshii kii saddexaadna gaajuuba u dhintayba waayo markii hose horeba wuxuu watay qashin wax fiican kumuusa ridin kadib waxaa la sameeyey saddexdii bil kadib ayaa raggii lasoo saaray waxay u tageen boqor waxay dhaheen boqorow saddexdeena ninkaa inuu dhintaada sabab u ahaa ujeedkaaga muxuu ah ninkana waa mariid uu xanuunsan yahay marka wuxuu yidhi tani waxay tusaale ay u ahayd maadaama adduunyada aada u halgantaan oo qof haddii la dhaho maanta xil hebelaa laguu magacaabayaa ama mansabkaasaa lagu siinayaa juhdi uu qofku bixin karo uu dadaalayo oo amarka qaadanayo oo wixii loo diray uu samaynayo bal ilaahaygii idin abuuray idin soo diray kitaabkani idin soo raaciyday maalin welibane aanan yacni idin dhahayn hebelow waxaa samee waajibka lagu saaray bal qofka siduu u gudan lahaa ma tiisi aakhiro wuu ururin lahaa mirihi aakhiro tijaabadaasay ahayd dee ninkaasna wuu guul daraystay dabcan waxay ka dhigan tahay sheekadu waxay ka dhigan tahay sahay aakhiro samayso si aad caalamka dambe aada u noqotid qof liibaan bale haddaad samaysid inaa cibaado yare iyo cibaado la-aan iyo caasinimo ilaahay la timaade maalintii aad ilaahay hortagtaa waxaa kugu dhacaya khasaaro marka ninkaasi boqorka ah xikmad weyn ayuu raggaa usoo jeediyey bini'aadamkan halka waxaa kaaga cadaaneysa ma raba inaysa isku mid noqon karin qof wax khiyaamaya dunida iyo qof wax khiyaamaya aakhiro laakiin taadi aakhiraad qiyaano u geystay adey ku dhibaysaa marka sheekadaasi intaas ayay ahayd naasiro.